madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlayay munaasabad ka dhacday magaalada Hargeysa ayaa sharaxaad ka bixiyay qorshaha siyaasadeed iyo wadahadalada dowladda federaalka ay la yeesheen. Waxa uu sheegay in aysan diideynin Soomaalinimo isla markaana ay qayb ka yihiin Soomaali weyn, balse ay ka soo horjeedaan in lagu caburiyo marka laga hadlayo dhanka siyaasadda, isagoona intaas raaciyay sheegay in aysan qaban hadallada qaar ah ee siyaasadeysan uu ku tilmaamay kuwa waxaa sii kala fogeynaya halkii laga raadin lahaa xal wanaagsan. Marka dadka goboleeya ama qolo ka dhiga ama Soomaaliland dhan durkiya, taariikhda khaldaya waa taariikh dhaba. Marka la yidhaahdo dadka Soomaaliland way weelay inuu Soomaalida diiday yihiin, xaashaa kalla. Soomaalidana waa ku faanaa, Soomaalidana waa daa ka dhalanay, Soomaalina waa noo dhiig iyo laftan ka nahay inay Soomaali wanaagsanaato dhammaanteedba oo ay wax qabsatay horeynaateen magac yeelato. Marnaba Soomaaliland mar walba waxay halka marka Soomaali noolaanayso wax noqonayso halka laga bilaabo tii uun baa maantana taaganahay. waxaanu diidanahay oonu u sheegaynaa Soomaali ku midoobay mayso wixii dhacay wax ka xun ilaa maanta dagaalkii in lagu wado oo la yidhaahdo ilaa aadna aqbashaana idinkoo qarar ahayn oo waxba ahayna laba dhowal ah ayaana raacaysaa Soomaaliland Protectorate qarankii dhammaa ee ciidankii Ingiriiska xorriyadda ka qaatay in la dhaho laba gobol baa tiri maxay sheegayaan oo waa ka adkaanaynaa. Wartaas ma suurtoobayso, Soomaali saas uga mayso. Cabdimaajid Cabdiraxmaan, Maajid Jare, Raadiyaha Telefishinka City, Muqdisho.